dadka barakacayaasha ee ku nool kaamoonka qaxooti ee ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan kana caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen bacaha roobka laga hoos galo. Inagoo og in mucawalba ay leedahay nusqaankeeda, baryihii ugu dambeeyey roobabkii ka da'ayay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa saameyn weyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Jowhar, kuwaasi oo aanan la danayn inta badan, waxaana dadkan barakacayaasha ay degan yihiin goobo halisa oo marka roobka uu doo dhibaatooyin badani ay ka soo wajahayso, iyadoo dhibaatooyinkaasina ay u sahlan tahay in fatahadaha mararka qaar wabiga Shabeelle uu sameeyo ay saameyn u yeeshaan, sidoo kalena ay saameyn ku yeeshaan roobabka cirka ka da'aya ee raxmadda Eebbe kuna soo hooraya dhulka. Haddaba qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka qaxooti ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlay Africa Cable TV ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka seexatay sidii dadkaasi ay wax ugu qaban lahaayeen, isla markaasina ay ka codsanayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee dalka iyo weliba Hirshabeelle in ay wax u qabtaan mar kale, maadaama horey loo dayacay dadkaasi. Roobkii xal iyo shalli da'ay waa maxay dhaan waa nagu da'ay, micnaha hal bac oo maxay dhaaneyta aana la sii bacda inaan saaran koleyo guriga ilaa haddana waa naga qubooyaa, koleyo dan la'aagna wayna haysaa, waxna ma haysano, rafaad irasiyaanu ku jirnaa. Waxaan u baahnaa si degdeg inaan laga soo gaaro, u baahnaa qaxooti meesha ku dhibaataysan oo ku tawaalacday ayaan nahay, inaan laga soo gaaro si degdeg aan u baahnaa, anaga daryeel xoog leh aan u baahnaa. Daawo ma haysano, ilmayna iskool ma haystaan, dugsi ma haystaan, waa inaan gacan weyn laga qabtaa, u baahnaa anaga. Dhibaato weyn inoo deysteen bac aan la sii bacdi kasakoo maxay dhaa hoos biihoorkooda iyo adaad badanaan u imaaday, sinyeeri ma haysani, badar ma haysani, iskool ilmi dugsi waxbarasho dhan manoo haystaana. Raxmaani raxiim, anigoo ah gudoomiyaha Tawakal waxaan meeshan ka cadaynaya in mataqaanaa dhibaato ay iska jirto, haddana aw noo bilowday roobkii raxmadda Ilaahay khayrka badneed. Haddana waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa in mataqaanaa nalaga kaalmeeyo, oo waxaan u baahannahay mar kane waa u baahannahay teendayaal waa u baahannahay mataqaanaa bac waan u baahannahay, caafimaadkana sidaasoo kaleento waa u baahannahay. Waxaa iska jira hadda wax waqti xun rooba lagu jiraa, in caruurta iyo intay dadka tagdaran in ay mataqaanaa shumbiyoodka uu ku dhaco. Markay saas tahay, waxaan jecelnahay in ummadda Islaamka iyo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa naloo soo gurmado, oo mataqaanaa wixii Ilaahay raalli uu ka noqdo naloo siiyo. intaas ayaan codsi marka hore salaan ugu diraa. Roobkii xaliddu ay saameyn waxay nagu yeesheen in mataqaanaa teendadii aqallihii lagu hoos jiray inay bac ay saarneen, oy goodadal ku xirnaayeen, oy daadkii aw noo soo galo, oo mataqaanaa ilmihii ay soo jeedaan waagu baryo. Marka taas aaweed, dhibaatadaas ayaan ka codsanaynaa in mataqaanaa nalaga gargaar hadduu Ilaahay raalli. Shalidda ay waa inoo da'ay ase ahaatee bacyaal oo inoo la sii bacyaalkii waa guryihii haddii la weynay hoos dhan way ka quweysay dhinac ka dhow, iyo si kasta ay biyo kusoo galooyaan bacdiyaa yar. Hadda waxaan u baahanahay bacyaal waaweyn inaan noola keeno, sinyeeri noola keeno, wax oo raashin, wax oon waxaysan oon dhibaato kasta aan qabnay. ilmahayni iskool ma haystaan, dugsi ma haystaan, waa ku dayacsannaa meehan hay-adda iyonte oo meehin kasoo shaqaysayayna wax oo leh mala jiwaalaan iska falahayni, jiwaal ma haysan, hadda lays roob bilowdi. Waxaan u baahnahay inay hay-adda oy nosoo waxayso oy nosoo dayac weyn oy nosoo fidiso. Hay-adda oo gargaar kale waxaan u baahanahay inay noo daryeelaan oo gacan qabasho weyn noo sameeyaan. Meeshaan waa ku tabaalacsagnahay anakii ilmahayna, waa isku kor rafaadnay. Waxaan ku leeyahay bacda noolisii waa bac oo gabalgabal ahoo buushka nu wada daboolaynin, xaali biyi iyo daadaana qaaday. Wax walba u baahannahay dhirmaay waana dhammaysay, dhaxan waana dishay, hana wax noo qabtaana u baahanahay. Raashiin ma haysano, waxbarasho ma haysano, biyo xataa cariiriyaan aaga jirnaay. Hay-adda gargaar kale inay gacanta naga qabtaana u baahanahay. Baahiyaanaysa maanta waa lay soo garaacay, ana cooska waa layga soo garaacay, ilmahaygu waa gaajaysan yihiin, anaka dhagna isku haalaagnaho, cid wax isdhaanta male, dad masaakiin oo meesha isku yimidaagnahay. Biyihii hoosaydaga soo galeen, biyihii waa dhex jiifnay. Hadda waxaan ku codsanaynaa oo walaalnimo iyo weji iyo wanaag eh, waxaan ka codsanaynaa hay-adda sharafta leh yaahe gobol iyo dadmo wax allaala waxay noo soo qaybaan, yaa walaalahayna ay garabka naga qabtaano. Waxaan ka codsanaynaa sansiyeeri ma haysano, biyi ma haysano,
ياهي بيهي دي واقع عادلين جك أبا كويال بو دور كعوس كيا لوك عادليا نك أبا كويال بو وديباتي يمشاكله يعرير قصان عقبناي هذا شرفت لو حنكون سديناي راشق حمو نبانا هاي ساي محيدا بيه هوس قال نبانا هاي ياهي درمايو ميركيدو توسي هوي ساي بركة عياشة كون المقالة الجوهر عاصمة دولة قبلات كيرشة بيلا باقودة ايا كوستو آدة يحلي بركة عياشة قود اي كون الدلك الصومالي اي عبشوي نوعان وكلام بوجين ايان اسلامركة السنة ومدة الصومالية تكاعد سنة ايان ان لقا عاويو بعايك هوز قلان روبكا ما داما اي بلاودين روبكي قوغا كواسي او هاد الصومالي ستو سوقد ايا وعنا الهي كتسي برينا ان رحمة ديسو نوسي هوريو سيانو غبحنو عبارها الصومالية كود عاي